gudahanba dunida muslimiinta waxaa maanta laga ciiday munaasabada ciid ul fadriga gaar ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya waxaanan makrafoonka la dhaxmarnay qaar kamida siyaasiinta asxaabta xisbiyada qaranka way ugu halkaasii ka salaamay ehelada qaraabada iyo sidoo kale shacab weynaha Soomaaliland ee dhamaan dunida muslimka iyo shacabka reer Soomaaliland dadka islaamka hoodan waxaan leenahay maanta waa maalin ciida ciid mubaarak ilaahay ciida ciideeda ay nagu gaarsiiyo nabad qab iyo caafimaad barwaaqo ilaahay hayna gaarsiiyo waa maalin wanaagsan riin oo ciida rabadaantiina way noo dhamaatay waxaan leeyahay dhammaan dunida muslimka iyo shacabka reer Soomaaliland baa ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta shanta qaaradood joogta ayaa leeyahay ciid mubaarak waxaan kaloo iyana si gaar u salaamayaa shanta Soomaaliyeed muslimiin Soomaalida degan oo dhan waxaan si gaar ah isu dul taagayaa shacabiga Soomaaliland ee maanta nabadgelyada ku wada ciidaya ayaa leeyahay ciid mubaarak waxaan salaamayaa caruurta iyo waayeelka ay hormoodka ka yihiin dhalinyarada ay hormoodka ka yihiin saxaafaddu ee iyagu maanta ay shaqooyinkii iyo ciidihii aan caruurahoodii la ciideyno dadka ka duubaya waan salaamayaa waxaan salaamayaa saddexda gole ee qaranka waxaan salaamayaa saddexda xisbi waxaan salaamayaa saddexda ciidan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah dhammaantood ee Soomaaliland ay kow ka tahay waan ku celinayaa madaxweynaha iyo golayaashaba aad baanu salaamayaa saxaafaddiina aad baanu salaamayaa dowladaha hoose aad baanu salaamayaa golaha wakiilada waa salaamaya kuwa xanuunsanayaan salaamayaa maxaabiista uu dhakool ku jiro saaxiibkay oo insha allah rajaynayna in dhoweyn la soo daayo ayaanu isagana salaamaynaa bismillaahi raxmaani raxiim anigu magacayga la xuseen alisxaaqi aana safiirka wareega aana nin volunteer ah oo qarankan iyo dowladdaba cid walba volunteer ugu shaqeeya cagar waxaan ka salaamayaa ummadda dhammaan muslimiinta meel walba joogaan si gaar waxaan salaamayaa madaxweynaha qarankii madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda dhammaantood iyo ummadda muslimiinta ee soomaaliland wada jooga waxaan markaa maanta ciida dadka kulantin laa nabadda inaan la ilaaliyo taas ay inoo muhiima dadkuna ay ku noqdaan beerahooga iyo inay voluntary ku shaqeeyaan intaas ayga talaa waan salaamayaa ciid mubaaramayaa dhammaan shacabka reer soomaaliland waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha ku-xigeenka ciidamada qaranka ee meel walba jooga labada xusbi qaran labada guddoomiye cabdiraxmaan iyo faysal waxaan leeyahay kul caam waantu bikhayr ciidda ciideedana ilaahay ayna gaarsiiyo shacbigana waxaan leeyahay aan dhowrano nabadgelyada aynu garaan haadi ku joogno innagiiyo ciyaalkiinniiba oo ilaashanno waxaan leeyahay ummadda reer Soomaaliland meel kasta oo ay joogaan ciid wanaagsan ciid alcaafiya ilaahay nabadda aynu ku jirno haynagu sugo sanadka sanadkiisa iyo barwaaqo ilaahay hayna gaarsiiyo ciid mubaarak ciid saciid waa ciid mabruuk dhammaan ummadda reer Soomaaliland waxa aan leeyahay ciid mubaarak ciid mabruuk ciid saciid insha allah ciidda ciideeda ilaahay nabad barwaaqo iyo deganaansha haynagu gaarsiiyo dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah oo dhan waxaan salaamayaa gaar ahaana ummadda reer Soomaaliland ciidamada qaranka madaxweynaha Soomaaliland baarlamaanka guurtida wasiirada madax dhaqameedka intaba salaam baan u gudbinaya sidoo kale qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa iyaguna salaantaasi la mid ah u diray shacabiga Soomaaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka iyagoo ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen weli waxaan ku gudajinaa barnaamijkii salaamaha ciidda ee mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliland ee ku sugan magaalada Hargeysa gaar ahaan hotel Grandi magacaaga iyo halka aad ka salaamaysaa bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa Cabdiqani Ismaaciil Ibraahim halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta oo dacalada adduunka ka joogaan waxaan ku xigsiinayaa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan kaloo ku sii xigsiilaa madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka Soomaaliland iyo madaxweynaha ku-xigeenka iyo taliyayaasha ciidanka qaranka labada guddoomiye xisbi qaran dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak intaan waxaan raaci lahaa faamiligayga iyo asxaabtayda meel kasta oo dacalada adduunka ka jooga waxaan leeyahay kul caam wa antum bilkhayr waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walba oo caalamka kaga sugan yihiin waxaan leeyahay gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda soomaalida si gaar ah waxaan usii salaamayaa dhammaan ummadda jamhuuriyadda soomaaliland shacabka madaxdooda waxaan leeyahay ciid mubaarak
horey waxaan salaamayaa caalamka islaamka dhamaantii waxaan salaamayaa dadweynaha reer Soomaaliland dhamaantood waxaan salaamayaa maamulka iyo madaxweynaha Soomaaliland waxaan salaamayaa family-geyga dhamaantii soo dhameystiray yahay waxaan si gaar ah u salaamayaa hooyadii iyo aabahay allahumma salli ala muhammad waxaan salaamayaa asxaabtayda iyo inta maqalka iyo magacayga muuqiga garanaysan u jeedaa waxaan insha allahu dadka u rajeynayaa ciid wanaagsan waxaan salaamayaa dhammaan family-geyga iyo qaraabadeyda iyo shacabiga Soomaaliland iyo muslimiinta oo dhan allah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ama bacdi mudda Soomaaliland iyo dadka soomaaliyeed oo mahadnaqaya munaasabadda ciidda awgeed taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal ayaan leeyahay bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waa maxamed axmed daahir munaasabadda ciidda awgeed waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaan gaar ahaan ummadda soomaalida waxaan kaloo salaamayaa faamiligeyga asxaabtayda maxaa la dhahdaayey dhammaan madaxda qaranka ayaan salaamayaa waxaan leeyahay kulli caam waanta bikhayr ilaa ciidda ciiddeeda bash bash iyo barwaaqayn u gaadhsiiyo halkan iyaad ka salaamaysaa munaasabadda ciidda awgeed dadka muslimiinta dhammaan soomaaliland madaxweynaha qaranka madaxweyne ku-xigeenka marwada iyo adiga maasha allah dhammaan shacabka soomaaliland asxaabtayda inta maqalkayga iyo muuqayga waa taqaan kulta caam waanta bakhayr waa anigoo xamse jaamac xuseen xamse owa iyo farxaan xaashi telefishinka star tv hargeysa